السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوين بانادين سلام يا دمانتين باول الله يجس ماليات مال والبوع الجوكتان يسوي البوت إيه مقلسان. وحن مقال كان دوني أنا كنت رستاجو قلافات سياسية أو وين أي كتاجة سوماليا. حسب اسمي لبكو حوض اسكو سور شيدا أو معارض يا محافظ اسكو اسلام مركز الكيني كرا اسقب قبسي عن دمانين waxaan raa markii arab labadan kooxood waxa ay kala yihiin waxa laga fili kariyo waxa la isku haysto yaa arimahaasi baan doonayaa bal inaan picture guud idin ka siiyo oo aanan wuliba aan si weyn u dhaxgelinin qayb badan oo kamid ah hadii aan ku bilaabo lixdi bilood oo dawladda xasan sheekh maxamuud ay jirtay kadib waxaan muuqatay khilaaf weyn oo u dhaxeeya dhinacyada siyaasiga ee dalka isku haya rag doorashadii wada socday ayaa maanta kala haray kuwa doorashadii iska soo horjeeday ayaa isla socda kuwa aan warba isku hayn ayaa maanta war isku haya si aan la filaynin ayaa markaa la isku raacaa waxaana arintaa muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya gudaheeda mar walba ay ku salaysan tahay danta shakhsiga ah ninkii wax waaya ninkii wax keliya raacaya way yar tahay dad isticmaalaya mabaadi' siyaasiya oo ay markaa wax ku kala gooyaan aad bay u yar tahay dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Jabuuti qayb weyn bay ka yihiin khilaafkan hadda taagan gadaal bayna kasoo kala riixayaan labadan kooxood haddii aan ku bilaabo kooxda koowaad waa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag asaga la reer ah oo kula socda magaca reer waa koox ajendaha ay leeyihiin waxa weeye in magaca dowladnimada ay xasaanada ay haystaan ay markaasi ku fuliyaan dana qabiil iyo dana shakhsi ah ajendahooda intaa weeye dhanka qabiilka markaad fiiriso oo ajendaha ay kooxdan u leedahay wax walba waa la qabyaaladeynayaa ama waa la qabiilaynayaa ma jirto wax aan maantayto ka nabad helay qabiilayn iyo qabyaaladeyn awood qaybsigii dalka oo dhan baa la burburiyey rajal wasaarihii rag baa lagu hoostaagay ka hoos shaqeynaya oo shaqadii qabanaya Xasan Kureera wasiirka arrimaha dibadda rag baa lagu hoos qataaray ka shaqeynaya arrimaha dibadda oo Xasan Kureera ciidamadii kuwa lagu hoos qataaray meel walba oo awood qaybsiga ahaa xataa baarlamaankii nin walba oo xil awood qaybsi haya nin baa lagu taagay dhanka Xasan ka socda oo shaqadiisa qabanaya waxyaalaha la qabyaaladay waxaa sidoo kale ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab baa la qabyaaladeeyey shaqooyinkii dowladda oo dhan baa la qabyaaladeeyey shaqaalaha staafka ah oo dhan baa la qabyaaladeeyey waxaa loo yaqaan mashaariicdii ay dowladdu bixin jirtay ama ay heli jirtay adeeqaha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa ay dhan baa la qabyaaladeeyey wax walba ee runtii waa la qabyaaladeeyey tusaale aan rabo markii aan arintaa qabyaaladinta aan maanta idin ka tuso waa dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab waxaad maqlaysaa dagaal buu dalku ku jiraa dalku dagaal buu ku jiraa dalka dagaal buu ku jiraa dalku dagaal buu ku jiraa markii aad si close u fiiriso halka uu dagaalku ka socdo waa qayb hiiraan ka mid ah qayb galgaduud ka mid ah iyo gobolka Shabeelada dhexal yiraahdo waa inta dadka Xasan Kureerka ay degan yihiin buu dagaalka socdaa meel kale dagaalka socdaa dowladdu cid kale shaqo kuma laha Xasan Sheekh Maxamuud maalo intuu Jabuuti ka labuur dalka baan xoreeyay waa xaqdeed xoreysa meel yar bay dhiman buu hiiraan bas markaad fiiriso laba u qaybsan tahay qaybta dagaalku uu ka dhacay oo dawladdu ay taageeraha ku bixisay waa qaybta nimankan xawaadlaha la yiraahdo ee degan yihiin weyn qaybtan kale ee qoraxsinka la yiraahdo ee ceel cali ee dhulkan ah cid taabatay ma jirto hiiraan baa qayb la taabanin degmada ceel cali la yiraahdo laba jeer bay ka weyntahay maxaas iyo maqokori cid ka hadlaysa ma qashan maya cidda degan yaa weeye niman gugun dhaba la yiraahdaa degan cid lagu tirinaya ma garanaya qabiil ahaantooda laakiin bannaanka loo riixa xasan marka shaqul kuma laha qaybtaas qoraxsinta ah ee hiiraan ay Al-Shabaab ku haysto xasan shaqul kuma laha kamana hadlayo oo ma xisaabsana hiiraan waa la xoreeyay baa la yiri oo aan dhulkii kale qaybtii kale to shaqul kuma laha markii aad fiiriso dhanka galguduud gudaheeda qabiiladii ka dagaalamayay qayb ka mid ah Al-Shabaab heshiis bay la galeen baana soo gaaray sabax xaqiiqan kaliyo laakiin Al-Shabaab heshiis la gareen oo ay nabad kala qaateen oo xaaleen baa la sheegayaa qayb kale waxa la leeyahay waxa la qabanaya meesha loo yaqaan Ceelbur lama garanayo dhankan kale ee Shabeelada dhexe sidoo kale meelaha laga sheegay in heshiis ka dhaceen cid xaqiijin karta ma jirto laakiin inta xataa ay ka dagaalamayaan gudahooda ama ay dawladdu effort ku bixinayso qaabka qabaaliga ah ay u fangaranayso qabiilada dhulka degan ayaan xataa wali complete ahayn aw jubooyinkii awey maxay leedahay koonfur galbeed xasan shaqul kuma laha wuxuu noqday madaxweyne qabiil buu noqdaa xataa marka uu hadlayo madaxweynuhu laajada uu ku hadlayo ayaan tar waxaan jiray xasan in markuu hadlayo ku hadli karaa luqad aan lahayn lahjad buu ahaan jiray hadda markuu hadlayo madaxweynuhu xaw sheega xaw yiri xaw qabana waxaan wax ka garan karin de yuu la hadlaya madaxweynuhu mucjisun buu la hadlayaa yuu madaxweynuhu u yahay
لما قرن كريب يعني هي بدحوله وسود دجا شغلة وقبلي وشغ قبل دجان كوحق قبلي وش ودجان قبل لغة وكهل ولغة قبل ماشي وصعد ولغة قبل بدحوله واحد مدة إن شغلة قرن كتو كتجي وشغ قبل أول بستي محمد حيونه آد وشالن شجران يعني كيكو ريي محمد فرماشو حلاقة صوب بلا بدجال كمريحان مريحان يبقى ولا بلا تراهان أما دجان هان سكوده ودي أما سلاج madaxweynuhu markaa intuu karo dalacay oo hawiyo tagay oo karo dalacay irb maraya inuu farmaajo mucaarada madaxweynuhu aad irb u maraya markaysa farmaajaha uu haysto ama uu la dagaashan yahayna xataa daaradko na xataa dani iyo yaxmadoobe lama socod haddana lama socdaan yuu madaxweynuhu la dagaalamaya cid uu la dagaalamayo taqaan qabyaalad buu madaxweynuhu caad ugu qabista meel alla meel u socdo taqaan cid la dagaalamayo male waxaan maqal jiray qolo asaga taageerta oo tiraahda dad baa caraysan dad baa langaab dad baa caraysan bay oran jiray إلا إر مدحونه مل وكل استعجو وقبيل مجلس ومدحونه استعمال وهالباقة وفرماجي سكان عيما وعي فرماجي حتى مقع قبيل موت لكن هذين وكسر قادنا مريحان هذين وكسر قادنا مل مريحان وكل شغل شجرة حسن موعي أبقى مكو استعجو وعي كر مو كحيرة مكو استعجو وعي هوي مكو استعجو وعي إلا إر بوصلة حنا مال الأمريكا قدام بسون ده مريحان إيو ده كم ذو وعي أفريقيا كأبا دخل سكو حي أذكر بالمقلة شراء قالت له هذا واحد لو يقانه مريحان يا مسلم بالله ودك على ما أرى إنه لكن فالحما كم وقتها شق هذا أمريكا ومدحونه الله قال لي لوها تد كده بيك عريس دقي اللي مرف بيك عريس نسا طارت بيك عريس نسا سومالي دول النبي الصومالي شر بعد باو شر بعد هذا أمريكا باو شر كأن تد كأن الاحترامين حصل مكل الدورنا يجي لا بقولي حوار حلام كصبح ما هو يلاها أبقى البلاهي ما إرجع حلو شيء يلاها ما يملاهي سومالي بلاهي haddana marka baashu aan laga fiirinin ajendaha qabiilka kursiga baa lagu fuulaa laakiin ninka caqliga marka kursiga fuulaa inuu Soomaalida noqdo waxa la yiraahdaa wardarka waxba ay ku leenahay wareer Jubaland aynu la shaqeyno wareer Puntland aan la shaqeyno wareer Koonfurgaad aan la shaqeyno war noo iimaada war sidaan aynu sameyn hadaan la sameynin xasan xamar kama soo baxayo meel kale oo xasan uu ka talin karana ma garanayo diisada kale loo fiiriyo arkaysan kooxdan marka hadda is arursanaysa ee kooxda labaad ah waxaa hoggaaminaya Saciid Cabdullaahi Dani iyo lafta gareen Saciid Dani waa saaxiibkii ugu dhow ah Sheekh Maxamuud ciidkiisa si xilliga doorashada asiga maanta wuxuu abaabulayaa guruf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madobe meel buu ku amusay Saciid raaci doona lama garanayo lafta gareen iyo Saciid Dani xilli baan ay haystaan kaliya hadii si toos u abaabulaan kala fariiq baarlamaan ku furmi karayo hal baarlamaan oo faqii kara ma jirto dowlad shaqaynaysan ma jirto hadii labadaba samartay toos u macaan iska daa Soomaalida kale barkiisa حسن مركب حاد مودا إنه الله هلا جري مال أنك سؤال أبشر لحين سو مال ذل الله مثل ما مقبيالد وحسن ستيف خوفك سو مالي جامرك يد حقاي رحقته قبيالد ما بتك سؤال هيس حقيت جيني زمرك دوش كورير حين مرك سو ولا يسا حاد مودا مرك حسن إن جو أنك قاتي سو مالي نمو كشقيني يهوي نمو إر نمو وحيا أضحك مك شغل كلهين إر وحسن وحتى كل دقيقة مرك تفكر سو تفكتي وحوي لما كان هرجيسة شو جا حسن مدونيان حقاوي مدونيان اسماعيل عمر قال نتفلكس اركيسو حسن مدونيو دانهودا شخص غابي كان حركيا وحير لي دانا مجرن بو قبيله مجرن مركا حسن كله غايو وا ارين دولده او ان سنه دميسن نكون دونتا ان لو كلتو قفل بدنت سو قبسد نيول بر هركا اسكا جوغ ليرادو لكن تبع كفي عن ان عقل لو شقيا كفي عن كو هذا لباد بان كولا بنيا با كو خصب او سامين بدن له خيال بدن سامين كرتو وا كو waxaa la yiraahdaa ay ku biirayaan cid walba oo xasan ka soo carota ama mucaarad ku ah waxaa la filayaa dhawaan inuu ku biiraa maamulka gobolka gedo uu ku biiri doonaa xaqiiqatan waxaa ku biiri doona siyaasiin badan mucaarad ah oo waxlaaba ku biiri doona waxaa ku biiri doona cid walba oo xasan diidan baa ku biireysa waxay noqonaysaa marka muddo yar in mucaaradka nimankan ay ka farabataan dowladda waayo soomaaliya inta xamar joogta kaliya maaha dadka ka farabadan haddii marka inta xamar joogta ay gooni u go'do Soomaali ka kafar badanaysa dowladnimada lama wadi karayo marka waxa ay muuqata marka runtii fool xumo aan dhamaad lahayn after 6 month hada wax la bedelin baa muuqata lix bilood ka bacdi marka in wax walba burburaan xildhibaankii hadda baarlamaanka furm waayay labadii kala fadhiyo gudoomiye baarlamaanka furm waayay muxuu la furm waayay koorankii baa la buuxay boqol xildhibaan baa la waayay oo kaliya waxa ay kala aadeen amni daraha loo kala cararo haddii marka kuwan ay haddana mucaarad ugu daraan boqolkaas bar xitaa imaanayeen cidda uu marka xasan dowladda u noqonayo waa cidda xasan deegaamada uu xasan leeyahay reerka nagaan u xoreynaya oo dhaqaalaha iyo resourceka dowladda uu ku faraqayo xasan
حتى ما خرين كريو حسن قبيان وي وان اكزامبل هيران بان كسو قادين نابا بولا برد عاو عيدن كتشوغا سيحار راقل انتي بولا برد كبحان امتيه كران مش اللو يقانو وما لابان كران ايه بلد ويلك ما لابان كران وده لو قليا بغيا كو محاسي شوغن بحي كران كو مقرقش بحي كران عيد بحي كتا مجرتو حن مقي يكوكو هيا سيحار راقل اتبولك اللو مريا نو بس لا تشو وما ده هالوش يقوح نبتا اوجره الشاب الى فلادو كتران oo dalkii gudhiisii ay weerarayaan yeen la yiraahdo boqorri baa laga dagaalamay waa maxay guushu xasan keenay alshab oo jabuuti u sheekeynay okay aan ku soo koobayaa waa maxay aragtida ka haysto kooxdan cusub ee dhismaysay mucaaradka iyo dowladnimada u muuqata in la kala qaybinayo oo la kala miirayo waa maxay aragtida ka haysto sabab arta maxay wanaagsan baad arta saarif aan baad arta bal fikirkaaga soo qor dalka loo duceeyo qabyaaladii kala qaybsan horta ugu ma doonayo waxaan doonayaa in wax la saxo waxaan doonayaa xasan inuu noqdo standardkii madaxweynaha u tagan doonaya xasan soomaali madaxweynaha u yahay beel madaxweynaha ma waxa uu ka sheekeynayaa xasan soomaali hore u daashay ma shaqeynaysa waxa ma shaqeynaysa adeer shaati aad qabto iyo maqaamka aad fadhido ummadda iska wada leh ugu shaqee haddaa diido soomaali qabyaalada ma tilmaamayo intaasaan ku soo koobayaa intaan dib isaga soo laabanin waxaan idinka tagaa si aan nabadino asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu